dhaqaaleynta shinida oo laga macaasho qiimo lacag aad uga badan kan laga helo xoolaha kale ayaa u baahan ku dhiirasho iyad aqoon xeel dheer u leedahay habdhaqanka shinida. Muddo dhan 3 bilood ayay mar ama 2 jeer diyaarisaa malab laga macaashi karayo in ka badan 1 liter ba $30, taasoo ka dhigan in qofkii ilaa 40 sanduuq oo shini ah uu macaashi karayo markiiba in ka badan $22,000. Shirkado yaryar oo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ay ka asaaseen dhalinyaro khibrad u leh dhaqashada shinida una tababaran habdhaqankeeda ayaa gobolka ka hirgalshay dhowr xero oo soo saara malabka, kuwaasoo shaqaabuur u noqday tiro dhalinyaro ah isla markaasna ka shaqeeya howlaha diyaarinta malabka iyo suuqgeyntiisa. Shinida oo malabka ka diyaarisa noocyada kala duwan ee ubaxa ayaa waqtiga abaarta ee gedo ee qalalaan dareenta cunayari, taasoo hoos u dhigtay wax soo saarka shinida. Waxayna arrintaasi ku qasabtay dadka xanaaneeya shinida inay u raraan oo ay geeyaan goob leh dhirta ubixisa. Xeeleerayaasha gacanta ku haya shinidan ayaa aaminsan in la joogo waqtigii lasoo saari lahaa noocyo ka duwan malabka shinida, kana mid ah waxyaabaha ay shinidu ay diyaariso. Maxamed Axmed Geelle Maxamed Gaab waa milkiilaha shirkaddan halkan ku xanaaneysa shinidan, wuxuu ii sheegay inaysan wax sahlan ahayn dhaqashada shinida, dhibaato weyna lagala kulmay xilliga laisku diyaarinayo soo qabashadeeda, loona baahan yahay inaad marka hore aad barato cilmigeeda si ay kugu fududaato soo qabashadeeda. Niqotara waa leedahay, haddaad xirfad u lahayn waxaa macquul ah inay maaragtay kaaga jarto, laakiin inta badan waxaa ka adag bamkaas qiiqa ku jira keliya ayaa iyada difaac u ah. Meesha ay ku jirto waxaa la rabaa in bamkaas looga qiiqiyo, markay meel ku dhegtana aad ita biyo ku sabido aad ka soo jafto. Haddii marka qiiqaas aad shinida intaadan gacanta la gelin aad ka horumarido, in badan inaa ka badbaadaa macquula, laakiin dadku xirfadda aan u lahayn gacmaha inta iskala galaan ayagoon si fiican u qiiqin ay noloshooda khatar u keentaa, oo iyadu waa sahlantaa say wax u disho. Shirkadaha ka shaqeeya xanaaneynta shinida ayaa aaminsan in dhaqashada shinida ay ka wanaagsan tahay dhaqashada xoolaha kale, isla markaasna ay ka wax soo saar badan tahay ayna ka nacfiyo badan tahay guud ahaan xoolaha kale. Maxamed Axmed Geelle Maxamed Gaab waxa uu hore uga tirsanaa dad ka shaqeeya geerashada. Waxa uu halkan oo dowladka cadaado uu ka samaystay shirkada ka shaqeeya dhaqashada shinida waxa uu sheegay inuu ka doorbiday ka shaqeynta geerashkiisa sida uu ugu wacan lahaa habdhaqanka cusub ee kusoo biiray xoolaha, isla markaasna faa'iido weyn uu gaaray tan iyo marka uu bilaabay hawshan. Tooskeyga markaan ka xisaabtamo u malaynmaayo 5 sanduuq oo maanta halkaas iyo geeris yoonkii dhaqaalaha iga soo gala arki jiray inay 5 sanduuq iga qiimo badan tahay oo iga nolol fiicanta, waayo deyn iyo rafaad iyo wareer maba ka bixi jirin markii aniga aan birta ku dhex jiray. Waayo shaqo xamaaliyana waa taqaan, waa iska alyoom waayo. Laakiin hadda rajo waxaan jeclahay, waa han weynaha markaan hadduu ilaahay idmo, waxaan jeclahay in wax badan ay iga bedelan tahay barnaamijkii kale oo aan wadi jiray camalka, inay iga fiican tahay barnaamijkan maanta. Marka laga soo tago dhaqashada xoolaha kale, waa wax uguub ku ah galmudug dhaqashada shinida marka laga reebo tiradada ah ayagu fahmay faa'iidadeeda, laakiinse waxaaba bal socda bulshada inteeda kale inay kugu aflagaadiyaan shaqada shinida, isla markaasna kugu tilmaamayaan qof dhimar ahaan ay si wax ugu yihiin. Dadku isku si maahan, qofaa dhalinaya barnaamijka waddo oo u arko qof waalan inaad tahay, maadaama aan dadku ay hadda cidda aan ka dhasay ay shinidu ku cusub tahay, qofaa ku haysto in jahwareer aad nooshaas u aado maaragtay kaa dawareegtay, qofna waa dareemaa markay wax kuu soo baxaan oo malabka kuu soo baxo, uu dareemayaa waxa ku soo galo iyo waxa maaragtay markaas iyo sastamyadii inay ka bedelanta. Balse aniga hadda xaqiiqada markaan kaala hadlo, aniga hadda maanta dad badanaa waxay u haystaan noloshaan in maaragtay duruuf ay ii geeday. Waqtigan ayaa ah waqti lagu goobista badan yahay gobolka Galgaduud, waxaana meesha uu ka saaray xilladii lasoo maray oo shinida qayb ay ka ahayd duurjoogta aan lagu xisaabtamin. Markaan tartan xooggan ayaa loogu jira dhaqashada shinida, waxaana meelo badan oo galmudug ka tirsan laga sameeyay shirkada noocaan ah isla markaasna ka shaqeeya xanaaneynta shinida. Xasan Axmed Maxamed, Galsan TV, Galmudug.